kala kulmo badalada dhalinyaradu waxay oran jireen maxaad ku falaysa bahala hore maana u shaqaysan nin weyn baatay waxa maad iska daysid anigu ma hadda dib shaxaalan marka dambe shaal nolosha mun bay lahaa. Horumarka nolosha aadanaha waa mid ku dhisan waxqabadka iyo hal abuurnimada qofka, niyad wanaagga iyo weliba ku qanacsanaanta haynta shay uu markaa hayo. Taa ayaana go'aan guulaysta gaarsiisa qofka ka gadaal markii uu ka xirmay dukaan weyn oo uu lahaa, sidoo kalena dhowr jeer oo uu cid wax weydiistayna kala kulmay wajagabax ayuu mar kale go'aansaday in uu dib u bilaabo oo uu sii wado ganacsigiisa. Balse xilligan waxa uu suuqa la wareegaa oo uu iibiyaa bacaha iyo shandadaha lagu qaato dharka. Magacayga Maxamed Xaashi baa la yidhaa. Maxamed Xaashiow, maxaa si kugu dhaliyay inaad bilowdo shaqadan? Waxaa igu bilaabay markii hore lacagta maqaar ku haysan jiray meherad, dabeedna waan kacay, dabeedna waxaan u shaxaa tagay nimaan ilmaadeernahay, dabeedna ninkii uu ila yaabo toban cisheel uu soo noqnoqon lahaa, dabeedna waxaan isiriintaa dad bariilood gacanta ku qaada waxaagu iska shaqaysa ilaa afar sano ayaan imika wuday. Marka afartaas sano dee bariiska iyo rooyaan raadna waan ka biigliyaantaan ka raadsinay. Kolay geed walba in gubtaa waa hoostaalaya, dadku waa fara badan yihiin, laakiin dad waaweyn bay u badan yihiin. Waan gartay. Marka intii shaqadan aad ku dhex jirto kale aad wareejinaysay, maalmihii kugu horeysay oo kale tusaalean waxa caqabada oo aad kala kulantay maxaad inoogu sheegi kartaa midila? Waxaa kala kulmo badalada dhalinyaradu waxay odhan jireen maxaad ku falaysa bahala hore maanaad u shaqaysa nin weyn baatay waxa maad iska daysid anigu ma hadda dib shaxaalan marka dambe shaal nolosha mun bay lahaa. Sidee yaab jireen marka dambe? Haddana waa kii gu caayum hadal kolyag wixii dhib. Inta badan waxaa shaqadan garab raratada ka shaqeeya dad da'doodu aad u yartahay, balse waa dhif iyo naadir inaad aragto sida qof Maxamuud Xaashi oo kale oo ka shaqeynaya shaqadan garab raratada. Sidaad ka dhawaajisay caqabadaha ka war marka intaad bahasha ku jirtay markaad bilaabaysay, qarash intee le'eg baad ku bilowday? Qarashkoodu ma badnaa ilaa $20 bay ku kacayeen, wax sii ridan maaha. Intaasaan ku bilaabay dabeedna masaariifteyda ayaan ka raadsan jiray, dabeedna weli waa naga ku nool. Markii ugu horeysay aad bilaabaysay fikirkan ganacsiga cusuba, gacmaha inaad wax ku qaado ku wareejiso, fikir caynkee ayaad ka haystay? Sideese ku kulahay? Ayaamihii hore waa dee dadkaas iyo waxa iga horimanayay baan la yaabanaa, markii dambe waan iskala qabsan. Faa'iidada tusaale ahaan oo kale, ganacsiga koley mar walbo la bilaabay barbilow buu leeyahay, faa'iidooyinna way jirtaa, khasaariyo faa'iido qofki inuu ku xisaabtamo, laakiin faa'iidooyinka kugu wanaagsan aad isleedahay way kaasoo galeen. Maxaad xoogaa ayaan ka helay ilaa maalintii ilaa $10 meelahaas kaasoo galaya, markaa dee masaarif way ku filan yihiin. Ugu dambeynta su-aashaan kuweydiinaya waxay tahay, ma jeclaan lahayd oo kale ganacsigan, ganacsi kasii ballaaran mustaqbalka dhowe, ma hiigsigaaga kale? Haa, inta noloshayda kulli ka hadhay dee inkasta maa noqotee inaan mid kasii wanaagsan hiigsid lahaa, waana rajaynaya. Haa, inaan iska sii dhex jiraan jecle, cibaadadeedana iska wato. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad u diraysid? Waxaa jirta maanta dhalinyaro badan oo waddankii joogta oo aanan haysan camal la'aan ka cabanayso, magaxii fadhiyo jaamacada soo dhameeyey, kuwa fariintaad u diraysid maxay tahay? Inaad fariinta u dambeysa aan daraa waxay tahay waa inay dhalinyaradu ay shaqaysataa, waa inay wax kasta iibiyaan, $10 xitaa ku shaqo tagi karaan, waa inay markaa $10 ku shaqo tagaan, waa inay dabeedna ay dalkiisadaan shaxaadka iska daayaan. Maxamuud Xaashi, intuu cid kale wax weydiisan lahaa uu gacanta hoos dhigan lahaa, waxa uu ka doorbiday in uu quuto, wuxuu xooggiisa kula soo baxo, misena uu dhido? Maxamuud Xaashi waxa uu tusaale muguweyn le u yahay dhalinyarada maanta ku dhaqan waddanka oo ka cabanaya bilaa camalka iyo weliba dadka isaga asaagiisoo kale ah. Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic, Telefishinka Caalamiga Somnius TV, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.